jirtay waxaan soo marnay kulmiyaan soo marnay waxaan soo marnay udubaan soo marnay noocaabay u socon jirto kolku kalgalo yaan annagu dee joogsan jirnay nin waliba de wax alla ku manaystuu iska leeyahay cilmi yaroo alla baryahoo ilaahaygay yacni ku sugnaantiisa abaan bilaabi jirnay waa kalkii waa kalkii waa kalkii insha allah insha allahu tacaala waa kalkii ninka kale ee la magacaabay ee ku xigi doona madaxda maanta diyaarka ah waxa weeyi horuu dee u joogay halkaa buu hore u joogay bay ahayd dee kolley damcuna waa balaayay in badan baan dee kolkii aan soo diyaar garownayo halkaa halkaa bay ka dhaqaaqi weyday oo laysku raacay dee sidaad ogtihiin waxaan leenahay sideedni allah inooga dhigo madaxdii mustaqbalka allah ka dhigo ciisi iyo wanaag allah inoo siyaadiyo soo dhowaadaan leahay wadani soo dhowaada marka horeba dee boorama idinka haystay dee intii idin yar eegaysana waatan soo diyaar garowdo xaalku waa iska sidaa keliya ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu noo rumeeyo siday ahaani jirtay u nooga dhigo oon aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu rabbigay iga yeelayo yaan ilaahay weydiisanay insha allahu tacaala cisiyo taraqi haddaan iminka ka sii sheekayn lahaa sidaan kulmiyo ku soo marnay sidaan udub ku soo marnay sidaan waxaad yeeshaa xisbi walba ku soo marnay horta sidaa iminka halkana ka bilownay bay ahay yaa kolka geli la qaraf qaraf leeyo ilaahigay haynoo rumeeyo madax khayrla allah haynoo islaaxiyo muraadadeennana allah shakro soomaalilaanna maxabo allah isku geliyo soomaalilaanna maxabo allah isku geliyo